waliba si nabad iyo waliba guulo deegaanada koonfur galbeed aan ka dhammaaday imtixaanaadkii shahaadiga ee dugsiga sare 2023 iyo waliba 2024 sanad dugsiyeedku waliba ardayda guud ahaan koonfur galbeed markaasi imtixaanka fadhiyay 5500 kooto isiyad walin roogna kukumada iskuulaadka imtixaanaadka ka dhigay ee magaalada Baydhabo oo ardayda markaasi markii ku baxay maadidan ka dambeeyay iyo si aad aan farax siin markaasi ka dabaal degayaan iyo aan markaasi anas rajeeyay inta natiijo fayla markaasi ku helaan imtixaanka iyo fadhadan dadaalka dheeraayay oo markaasi iyo hangalaan muddada walbarashada iskuulka heerar sheshaldu markaasi iyo halka jiraan waliba markaasi iyo fadahayna anti natiijo fayla ku helaan haddaba aan ku meeda ardayda waliba warbaahinta dawladda koonfur galbeed la wadaagayna dareensho iyo waliba si markaasi imtixaanka ahay ee filashada natiijada ku filada koran ayay raajeek exam ki oo muddiin socday alxamdulillah geekan tan in kana maadi may barajeeyaan ee geek suunu faraxsanna hadana maalinta natiijada aan habhaas farxad tan ku sii fayl ya rajeey may ba koonfur galbeed ardaydu dhamaantii may baan rajeey guulan rajeey antii oo may leeraay walbun ku dhiinan rajeey ma ogeek imtixaankan in dhamaadi alxamdulillah eed eedan nin faylahaa imtixaanka may barajeey intikaal ma koowad dad ka galaayeen kuna maayeen ee raw zeyna maxmuud maxamed axmed exam geeg way baan in ka dhamaaday si farxad ka dhahan insha allah macruuf family guulan rajeey dhamaan ardayda soomaali gaar ahaan ma iskuulkayga macruuf ay leeraa ruwayda abduqaadir ismaaciil oxford iskuulka macruuf geeg way baan tan in ka dhamaaday imtixaankii national exam oo geegan in dhamaaday waan ma barajeey natiijo faylanto un sheegna maalinta koowaad oo imtixaanka in bilaawday sumahayna murugi eed in kumowati laakiin geeg eed iyadan farxasna wali dhatun hayaan wali yar kumurugi maalinta farxas maalinta murugi adduunyi lay balaam adduunyi baba lambu layo maalinta oo neytada farxasanti iyo maalinta murugaysanti layo geega eed iyadan farxasna eetiyadan ku dhaw magaca Elfa Hussein Maxamed iskoolkan ku dhamaayna wali Baydhabo Model School xaruntan ka galayna iskool Baydhabo dhammaantan guulanay rajeey mayba neetiyadan jeeda lahaa intuun top 10 ka kumid nagan heediyadan ku dhaweyn oo magaca leeyahay Maxamed Nuur Ibrahim iskoolkan ka dhamaayna Labraar Bereyman and Secondary School haruntan ka galaayna Baydhabo Model School dareen qoran ba imtixaanka ka dhamaaday heediyadan ka faraasana dareenkay jimaadi daraad eed eeda lanin ofsay laakiin jimaadu ma tuwal ofsay una ta dareemayn farxad aan hayna ofsay kala tun dareemayn ma leh socod iskuul ramadaan oo geek gaamay leera imtixaan ninka socday iskuul model eed eedan ka faraxsan taas may ba geekan taan ninka dhamaaday imtixaanka final ka hay may barajeeyana guul taas oo waalidintan dhamaan ardayda iyo iskuulka intini kala farxan natiijoon ka farxna ya eedi eedan rajeeyta dadan isku bilaaw walin is rajeey horta intaan imtixaanka tubteenkan ku moogada wali waan waana taasay si mar hore aan qorshay hadana wali waa eedi eedan filada saaso kala ardayda Soomaaliyeed dhamaantii walin rajeey guul qof tumila masna hola baraday way waahan wali filaday markaas tu guul saaso kala ardayda koonfur galbeed gaar ahaan reer Baydhabo waa sidii laga kaasay tubteenka iyo booyjiran sanadkan waa antiba qof kal hata aan buu doono rajeeyo lay tubankaas iyo buu doono gaay may leeray maxamed isaaq isaaq oo neeti ku sooda iskuulka Alabraar Primary and Secondary School aruntu markaas aan ka galay inay imtixaanka Baydhabo Model School eediidan ka dhaw warbaahinta yeeki imtixaanka aan seen dhamaaday dareenkiin ku waran baad isaaibada maasha Allah dareenkan wallahi eediid ma hako wakor imtixaankiin kuri dadkan fadhiyay fasal siidad yahay in aadan alxamdulillah geeka afar sano ku baad imtixaankeen in gabagabeeyki dawlad meel rajaysa natiijaan aan markii dhammaan ardayda Soomaaliyeed meel walba yaruugan wali baan rajeeyay natiijo guul iyo ku faraha doonaan khaasatan aan ahaan nanti may rajaa kaalmoon ka horay top 10 kaalin ku wada wan galna top 10 intaan ku moogado bilaar may wal bal Rayh Xasan Cali Maxamed oo qosooda iskuulka Baydhabo Model School alxamdulillah ilaahay ma adlamay kun kureyta imtixaankii oo national examkii iyo geekan dhamaaday miba ka galay haruntaal ayni yadiyad alxamdulillah si fayla
waxaan galnay imtixaanka sayti maasha allah waliba rajeynaya natiijo fayla dhammaan ummadda dhammaan ardayda koonfur galbeed waliba rajeynaya guul insha allah guud ahaan imtixaan markii bilaawday iyo maalintan ka dambeeyay ma farqeyn dhay wallahi horta maalintan koreeyti maalintan koreeyti maalintaas ay qiyaas ku korsoonayna alxamdulillah geegan farad badanno maalintaas ay tii hata lukiyaa imtixaan markii galaan ila tan hata sifeerato wal maqaan muhiim duraan walwalkaas imtixaankaas walaasir murugaan alxamdulillah sifeelan ninka dhamaad waan sifeelan ninka dhamaad abdulrasul musharaf arbaayintu koonfur galbeed baydhowo.